mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa buunta ka dhagaxday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo ay maristeeda dhibaato weyn qabeen dadka deegaanka. Guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Maxamed Shuuqaale Maxamed iyo guddoomiyaha ku-xigeenka maamulka maaliyadda deegaanka Jasiira ayaa dalbaday in maamulku uu ka qayb qaato dhismaha buundadani. Buundadan qarni badanay dhisneyd, hadda waa duntay. Si isxilqaan ah inaan u dhisno deegaankii iyo maamulka, sidaasaa isla garanay. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa buundadii beerta cusbada ee deegaanka Jasiira, iyadoon ku dhagax dhigaynaa si isxilqaan ah odayaasha deegaanka. Muxuu ahaytaa wasiirada Koonfur Galbeed oo maanta marti noogu ahaa deegaanka nagala soo qayb galay dhagax dhigga. Cismaane Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir kulumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ganacsiga Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha. Farxad gaaray noo leedahay inaan imaano deegaanka Jasiira oo ah qayb ka mid ah dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Haddana waxaa farxad gaara noo ah in aan maanta dhagax dhigeyno dayactirkii buundadii. Muxuu ahay dhiirigelinaysaa, waxaana la wadaagi doonaa runtii golaha wasiirada. Ka dowlad ahaanna wixii aan awoodno waana ilaga qayb qaadanaynaa, hadday noqon lahayd muxuu ahay wixii karaankeena. Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefish City, magaalada Muqdisho.